xildhibaan axmed ciisood axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gibiley ee kasoo horjeeda maayirka oo ka hadlay qaraarkii ay maxkamadda dastuuriga ee somaliland ka soo saartay dacwada ay u gudbiyeen ayaa sheegay in arrintaasi aanay waxba ka bedeli doonin sidoo hadalka u dhigay xildhibaan axmed ciisood axmed oo hadalkani ka sheegay shir jaraa'id uu maanta ku qabtay hoteelka booq ee magaalada gibiley ayaa sidoo kale baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed oo ugu baaqay inay ku soo laabtaan sharciga go-aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu joojinayay kalfadhiyada aan caadiga ahayn go-aankaasoo aan u qabannay afar qareen inaanu rafcaan kaga qaadanno oo annagoo warkeenay go-aanka wasaaradda ka soo baxay inuu ahaa go-aan sharci daraha qaraarka maxkamadda ka soo baxay bulshada ka horjeed baan usii sheegnay inaan qaadan doono go-aan kastoo ka soo baxaa maxkamadda sare marka waxaan doonayaa bulshada inaan u sheego arrintaanu maxkamadda sare u gudbinay inay ahayd un wareegtida wasiirka ee kalfadhiyada lagu joojinayay golahu khilaafaa ka jiray oo ka dhexeeyey waxaanu samaynay waxaa jiray eedo aan ugu jeedinay maayarka oo ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq sharci jebin iyo awood maroorsi kuwaas iyagu waa sidoodii way socdaan hay-adaha ku shaqada lana way marayaan kalfadhiyadana kalfadhigii u dambeeyey waad ogeedeeno dee maayarku isaga ka cararay markuu afar cisho socday kalfadhiga soo socdana diyaar baan u nahay waana diisembar buu dhacayaa diisembar dee bil baa ka hadhay waxaa la doonayaa mashaariicda ku jirta miisaaniyadu dhammaantood inay diisembar ku qabsoomaan looma baahna dee dhagax dhig waxaa loo baahan yahay dhammaystirmaan mashaariicdaa maxaa ka mid ah waxaa ka mid a wadada wajaale oo hal kilomitr iyo laba boqol oo mitir la dhisay waxaa la doonayaa inay labada kilomitr diisembar dhammaystirmaan waxaa ka mid a wadada sharif cali ee maayarku dhagax dhigay waa inay diisembar dhammaystiranto waxaa ka mid a wadada kalabayd oo iyada dayactir lagu samaynayo nofembar bayna maran dhameedkii ilaa imika dayactir laguma samayn waxaa loo baahan yahay dhammaystiranto garoomada shalay toole dhagax dhigayey oo adoogtiin qaarkood in layska dhagax dhigay meel aan garoon laga dhigi karinba iskuulka sheekh maxamuud warsame deyrka iyo galaaska inta u dhexaysa la dhagax dhigay waana halkii ardaydu ay galaaska ka gelaysa ma hadday meel garoon noqon karayso yacni waxay caddeyn kugu tahay inay waxani dee igu soo waraay tahay shaqada golahuna maaha dhagax dhigde walaa dadku waxay u fahmeen shaqada golaha in maayarkoo la daba cararo inay shaqada golahu tahay shaqada golahu maaha hadday maayarkoo la daba cararo shaqada golahu waa in la xisaabtamo mashaariicda dadka loo hayaa inay fulaan waxaa tihiin golaha deegaanka ee cusub ee la doortay bulshadu waxay idiin dooratay inaad waxu qabataan oo aad horumar gaadhsiisaan sidii golahani u curtay waxa sii xoogaysanaya un khilaaf marka la eego xildhibaanada mucaaradka ah ee aad bannaanka jooga shaqana socoto maxaa diiday in idinkoo xisaabtamaya aad haddana bulshadii u shaqaysaan iyadoo weliba maayarku uu idin baaqay inaad la shaqaysaan oo wada shaqaynta ku soo biirtaan sekar iyo walaal waad mahadsan tahay horta waan ku saxaya annagu xildhibaanada mucaaradayna armani waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka oo waajibaadkooda iyo shaqadoodii gudanaya waxa weeyaan shaqadan annagu kama maqnin shaqada dee xildhibaanadu inaad horta shaqada fahantaan maa muhiima shaqada annagu kama maqnine shaqada gudahaan ugu jirnaayo kalfadhiyaanu ku shaqaynaa dee maayarkeegana culays fara badan baa malaha saaranoo wuxuu iloobay shaqada ciddii lahayd maayarku isagaa fulin aanu u doorno shaqada isagaa qabanay dhinaca kale xildhibaan axmed ciisood oo c b a t v wax ka weydiiyey caddeymaha ay u hayaan musuqmaasuqa ay ku eedeeyeen maayarka gibiley ayaa sheegay waxaa tihiin xildhibaanada golaha deegaanka musuqmaasuqa waxaa jira hay-ado sharci oo u qaabilsan sida ay horena dowladdu u sheegtay ee wasiirka kaanka arrimaha gudaha u sheegay musuqmaasuqa hanti dhowr baaso oo foojar foojar u dabageli kara idinku maxaad ku caddaynaysaan in maayarku musuqmaasuq galay horta hanti dhowrka dee toos uguma tagno iskariyow waxa weeyaan gudiga dabagalka annaga noo yeedhay iyadaa hanti dhowrka dalbanaysa annaguna eedaha iyaga musuqmaasuq maaha wax malaawaala wala caddaymaanu hayna caddaymihiina waa noo gudbinay iminkana waanu haynaayo cid kasta oo u baahan xataa adu adaad u baahantay dee waana kuu qanci karaynaa sikariye nuux ibraahim c b a t v gobolka gibiley hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.